dalka samafalka caalamiga ah ee Agra oo fadhigiisu yahay magaalada Djibouti ee dalka Djibouti ayaa deeq agab waxbarasheed soo gaarsiiyay dugsiga dagaalayaasha oo ku yaala magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal iyagoo maalmihii u dambeeyay deeqdo agab waxbarasheed iyo kala duwan soo gaarsiiyay dugsiyo ku kala yaala degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban yihiin gobolada Awdal Salal iyo Gabeley iyagoo deeqahaasi agab waxbarasheed iyo kala duwan iyo soolarada ee ay ugu deeqdeen ururka samafalka caalamiga ah ee ciidda dugsiyadaasi kala duwan kasoo bilaabay deegaanka Lawyacdo iyagoo ilaa iyo haatan ku guda jira qaybinta deeqahaasi kala duwan ee ay ugu talagaleen dugsiyada ku kala daadsan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada Awdal Salal iyo Gabeley mas-uuliyiintani oo ka kooban hawlgabeennada ururka samafalka Cidra ee waddankani Soomaaliland oo fadhigoodu yahay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal mas-uuliyiinta dalka Djibouti iyo waliba mas-uuliyiinta dalka Canada oo iyagoo ahaa mas-uuliyiinta qaybinayay deeqaha kala duwan ee ururka samafalka caalamiga ee Cidra soo gaarsiiyay dugsiyadaasi kala duwan intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintani shir jaraa'id ku qabteen xafiiska magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ee ururkaasi Cidra Reid ku leeyahay magaalada Borama dowr bixiyeen waxqabadyada kala duwan ee ay ku hawlanaayeen mas-uuliyiintaasi iyagoo intaasi ku daray inay ilaa iyo haatan ku guda jiraan qaybinta agab waxbarashadyada kala duwan iyo soolarradu ugu talagaleen in loo adeegsado dhanka layrka gaar ahaan dugsiyada ka durugsan gaar ahaan degmooyinka aan u layr ka jirin cusmaan yuusuf wadaad oo ah gudoomiyaha guud ee dowladda ururka samafalka caalamiga ee cidra oo ku sugnaa xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey deeqaha kala duwan isagoo ka warbixiyey deeqaha kala duwan ee ay soo gaarsiiyeen dugsiyadaasi hawshaasna waxay soo socotay ilaa arbacadii oo waxay in iskuullada inta badan ee iqra gacanta ku hayso layd loo wada dhigo soolarka ah ee iskuul kidsna la siisiiyo caruurtii waxaa kaloo inoo dheeraaday inaan nasiib u yeelano inay noo soo xareen iskuul kids badan oo aan ugu deernay dugsiga indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha ee magaalada Borama waxa weeye waxay soo socday soo sheegay saddex jabtar oo ah jabtarka Somaliland jabtarka Djibouti iyo jabtarka Canada marka hore waxaan horta mahad celinayaa labada hay'adood ee kala ah AWF oo na soo siisay agabka iskoolka aan qaybinay iyo hay'adda Caritas oo na soo siisay solar kits sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka samafalka caalamiga ee cidra ee waddankani somaliland oo fadhigoodu yahay magaalada borama ee xarunta gobolka awdal cabdiraxmaan muuse tubeec ayaa isaguna shaaca ka qaaday in uu ururka samafalkani ku koobnaa keliya dhanka horumarinta waxbarashada haatanna looga fadhiyo sidii ay ugu dari lahaayeen dhanka caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada yuusuf cabdiin qurux magaalada borama